gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jireer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta si wada jira xariga uga jiray guri dabaqa oo xeebta Batalaale ay ka dhisatay haweeney qurbajooga oo reer Soomaaliland oo lagu magacaabo Roode Cabdillaahi taas oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Turku ee dalka Finland waxaana halkaasii haweeneyda gurigaasi ay dhisatay casuumad qada sharaf ugu sameysay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo reer Berbera qada sharaftaasi kadib ayaa waxay haweeneydaasi faahfaahin ka bixisay gurigaasi dabaqa ah ee ay ka dhisatay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera iyo fikirkiisu sida uu ku yimi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil barasaabka maayadka madaxda oo dhan dhammaantood aad iyo aad baa idinkuwada mahadnaqayaa maamulaha degmada waxa kalean aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Tawfiiq oo aanay la'aanteed maanta hirgasheen in guriga quruxda badani uu dhismo qofku markuu hami galo xaqiiqdii waxaa hor yimaada caqabado badan laakiin hadaan qofku ilaahayna isku xidhin aaminina dalkiisa iyo dadkiisa waxba uma hagaagaan waan aaminay Berbera iyadoo meeshaasi xeeb aad moodid inaan nolol ka aasaasmaynin ayaan dhulka dul istaagay maasha Allah waa tamaanta de nolol iyo meel qurux badan ka soo baxday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil ee sida fiican ii soo dhaweeyay waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur waayid Cabdishakuur oo xaqiiqdii baahida dalka dibadiisa taala iyo gudaha taalaba nala dareensan waxaan ballan qaadayaa inaan aniga iyo intii kale ee qudba joogay baqanaysaba ay soo dhiiranaan doonaan insha Allah idinka ilaahay waxaan leeyahay qofku wadankiisa ayuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay qof kasta oo qudba jooga waxaan leeyahay dalkiina uu soo noqdo oo dhista oo wax ka qabsada ashuurta dalkana hala bixiyo anuu shalay ugu dambeysay soo bixiyay soo shubay ashuurti aad baan ugu faraxsanahay inaan gacantayda ku soo bixiyo ashuurti iyadoona hadiyada gudoonsiisay marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo shirkadda Tawfiiq ee dhismaha gurigaasi fulisay oo sheegtay inay aad ugu mahadnaqayso sida ay gurigaasi ugu hagar bacday dhismihiisa shirkadda Tawfiiq dhismuhu kaliya ma ahee xafladda quruxda badan ee maanta qiimaha badanna iyaga ayaa noo hirgeliyay waxa kalaan doonaya inaan gudoonsiiyo injineer maxamed jaamac iyo maamulkiisa kolay taasina wax badan bay turjumaysaa way fahmi doonaan waxa ku lamaan hadiyad gudoonsiiyo maareeyaha wakaaladda biyaha saleebaan oo ah inayda dhalinyaro ah hawshiisii ka soo baxay noloshuna ma la'aan biyo la'aanteed nolol ma jirto maanta maan degan halkaas hadaana biyahaasi halkaas socda igu yimanin maadayaan waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo sidaad ummada ugu shaqeynaysidna waan kugu hambalyeynayaa aad iyo aad baad mahadsantay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera marayaha wakaaladda degmada ee Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa uga mahadnaqay haweenidaasi gurigaasi dabaqa ah ee ka dhisatay xeebta Batalaale magaalada Berbera iyo wana sheegay inay hormood u noqon doonto guriyaha laga dhisi doono xeebta Batalaale marka labaad waxaanu aad ugu faraxsanahay soo noolaweynayna ku garab taaganahay ugu ducaynayna oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryayna inuu hantideeda xalaasha u barakeeyo xildhibaan Roode Cabdillaahi hantida intan la eeg ee ay ku aaminsan gurigani guryaha kale ee magaalada ka dhisan wuxuu ka duwan yahay qodobo fara badan laakiin hadaan soo yara koobo marka hore wuxuu ka dhisay beachki badda xilligeedu ka dhisan yahay dhaqaale ahaan wuu ka dhaqaale badan yahay guryaha magaalada laga dhiso hantida intan la eeg ee ku aamintay dalkeedu hooyo ee ku aamintay waxaan leenahay halkii ku habooneyd ee ku saxsanayd inaad maal gashato ayaad walaal maal gashatay anaa Ilaahay ku barakeeyo magaalada waxa uu tahdhiir gelin Soomaalidu waxay tahdaa ni casarkiis sheegay cishii ay ma raacdo Roode ay wax arki doonta hareeraha kan wada banaan iminka iyo dhulka iminka aan ka muuqan dhismuhu muddo yaro kooban inay noqon doonto magaalada meesha ugu dheecda badan ugu raxda badan leh oo lagu dhisan doono waayo dadkeennu way isku daydaan way iska rabiyaacaan marka adigana Allah ku barakeeyo anagana magaalada noo barakoobaysaa
waxaan kugu bishaareynaa in jidka ugu qurxa badan ee magaalada in sha Allah ee dadku ku dalxiisanay ku tamashleeyaan inaan ka dhisi doono raasiga ilaa iyo maxan qoraada magaalada inta la galayo Ilaahay baa mahadle markii hore mar labaadka waxaan halkan ugu duceynaya xildhibaan Roode Cabdullaahi Xasan oo xildhibaan dalka Fiilana maalgashiga ay maal gashatay degmada Barbara gaar ahaan dhul xeebadka dalxiiska aad baan u soo dhoweynaynaa waan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo dhammaan ummada kale ee Soomaaliland iyo cid kasto danaynaysa inay degto gobolkan iyo degmadana aad baan u soo dhoweynaynaa Ilaahay rabbil caalamiin markii hore Ilaahay waad lahaa mahad leh mar labaad halkan aynu maanta joogno waxa farxad noo ah inaynu maanta xadhiga ka jirno aynu baaragno guriga xildhibaan Rooda ay ka dhisatay maxaan ku dhahdaa beeshka Barbara xeebta oo runtii meel aad iyo aad ugu haboona oo wax weyn ka tari doona dalxiiska gobolka aad wax uga tari doona waayo cimilo ahaan goobtani waxay ku taalaa saddex dhinac bay badi ka xigtaa tii magaalada soo gashay dhinacyada ka dood arkaysaan oo dabaysha xagga ka soo socotay waxay soo maraysaa biyihii badda tarin haysan wad arkaysaan hal dhinac oo kaliya unbay noo bannaan waa meel aad dalxiiska ugu habboon horumarkii degmada Barbarana aad uga qayb qaadan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii xildhibaan Rooda waxay hormuud u tahay dadka qurba jooga ah ee jecel inay dalkooda maalgashadaan sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Barbara ayaa halkaas shahaado sharaf la xidhiidhaa dhiirigelinta gurigaasi ay ka dhistay xeebta Batalaali iyo cashuur bixiyanimadeeda ku gudoonsiiyay halkaas haweeneydaasi Rooda Cabdullaahi ee gurigaasi mulkiilaha ka ah waxaan kale aan ku hambalyeynaynaa Rooda iyadoo qurba jooga oo dalka intay joogtaa yar tahay ayaa haddana hantida ay ku leedahay magaalada hadday tahay dhul bannaan iyo hadday tahay dhismaba ay sanadba bixisaa taana waxaan u garanay inaan shaash sharaf ku siino Rooda maanta cidna lagu warramay maayo Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland waxay gashatay iyo isay ugu heelantay habeen maalin inuu qarankan tanaado dadka hormuudka ka ah ee u dadaalaya kamid tahay waxaan ku leenahay tacabka Ilaahay subxanahu wa ta'ala ha ku xasiliyo adigana ha ka abaalmariyo fi aakhiraba Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Barbara